deegaanka dhoboola oo galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa waxaa saddex ceel oo cusub ka dhagax dhigay Sheekh Aadan Haaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn Sheekh Aadan Siiro oo goobta dhagax dhig ee ceelashani ka hadlay oo u mahadnaqay dadka maalgelinaya ceelashaasi. Halkan waxaa laga dhagax dhigi doonaa saddex ceel oo cusub. Saddexdaa ceel waxaa soo bixiyay Cali Maxamed Cumar iyo Barake Maxamed Alfakhi iyo waalidka loo yaqaan Maxamed Alfakhi oo degan dalka Ingiriiska magaalada London. Dadkaas waa dad muslimiin ah, waxaa laakiin lacagta ka soo qaaday inanta la yiraahdo Sahra Abu Tarse Aadan. Waa ceelal waqfiya oo runtii loogu talagalay qofka ka mas-uulkiina inuu ka cabo, dadka kalena uu waqfi u ahaado weeye ceelashaas. Biyuhu waa noloshii, wajcalna min almaai kulla shayin xay. Maxaad u malaynaysaa ceelasha aynu maanta arkayno inta xoolo iyo dad umad ka cabisa? Marka inantaa waxaan u leynaysaa Sahre Abu Tarse Aadan iyo dadka khayrka badan ee Cali Maxamed Cumar iyo Barake Maxamed Alfakhi iyo Maxamed Alfakhi, ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dariiqa jannada ilaahay ha ugu fudaydiyo, jidka siraadku way degdeg ku maray ilaahay ha uga. Maxamed Xaaji Jaamac oo ka mid ah odayaasha deegaankani waxa uu si weyn ugu mahadnaqay Sheekh Aadan Siiro, waxaanu ka hadlay ceelashaasi iyo weliba faa'iidada u yeelan doonaan. Ceelashan dhawaaq laga sameynayo ee sheekhu soo hogaamiyuu keenay ee la dhexadhigay waa wax ilaahay lagu mahadiyo wey. Aad iyo aad baa ayaa ceelasha loogu riyay. Ummaddaas soo guurtay iyo intii deegaanka ahayd intii wataasoo wala dhamaya waa xasanaad ilaahay wey, wax ilaahay laga helo ilaahay lagu mahadiyo wey. Intaa soo bixisay ee keentay ilaahay jidka xasanaadka ha ugu daro, halkii ka soo saarayna wax khayr la ugu daro. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro waxa uu xariga ka jaray ceel biyood hore loogu sameeyey deegaankaasi. Sheekho isla goobtaasi ka hadlay waxa uu yidhi: mahad oo dhan ilaahay baa iska leh. Ilaahay mahadda ilaahay kadib waxaynu u mahadnaqaynaa hablaha ku bahoobay dallada Bureeqa la yidhaahdo oo hablihii soo bixiyey ceelkan. Hablahaasi waxaa runtii ka wakiilahayd Fahiima Xaaji Siciid Axmed. Maanta waxa weeye ceelkii alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa ceelka biyihiisa arkaysaan ee xoolihii iyo dadkiiba ay ka cabayaan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, ilaahay wuxuu leeyahay wax wal oo aad bixisaan ilaahay meel buu idinku dhigayaa. Qiimaheeda iyo qadarkeeda le ayaa la tilmaamay. Sadaqada la bixiyana waxaa ugu fadli badan buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, biyaha ayaa ugu fadli badan, waayo biyuhu waa noloshii weey. Waxaan u leenahay hablahaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wajasaahumullahu khayran. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadaalka sheekhu ugu jiro mar kastaba bulshada Soomaaliland sidii ay horumar u gaari lahayd. Waxa weeye ceelkaas intifaac badanna wuu yeelanayaa, idinkuna halkii aad ka soo saarteen ilaahay wax roon ha idiin geliyo, waanaad mahadsan tihiin. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee inta badan ka shaqeeya horumarka bulshada Soomaaliland. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.